madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta hortagay labada gola qaran ee baarlamaanka isla markaasina u soo jeediyay khudbadii sanadlaha ahayd ee dastuuriga ahayd ayaa waxa madaxweynuhu uu ka hadlay arrimo doora oo bulshada Soomaaliland ay si weyn ugu dhagtaagaysay waxaana arrimahaasi ka mid ah arrimaha siyaasadda dibadda oo maalmihii ugu dambeeyay warar kala duwan ay ka soo baxayeen sidoo kale waxa madaxweynuhu qodobada uu ka hadlay kamid aha arinta qabsoomida doorashooyinka Soomaaliland oo madaxweynuhu uu sheegay in muddo dheer ay soo jiitantay khilaaf iyo muran farabadan uu hareeyay isla markaasina ay suurto gali weeyday in muddo laba sanadood la isla meel dhigo arinta xulista commissionka doorashooyinka qaranka iyo qaabkii ay doorashadu u qabsoomi lahayd taasina ay suurto gelisay in dib u dhac weyn ku yimaado doorashooyinka waxana madaxweynuhu uu farta ku fiiqay in maanta ay haboon tahay in mar kale dib loo furo tartanka ururada siyaasiga waxana arintaasi ay noqotay mid ay si weyn u soo dhaweeyeen dhamaanba mudanayaashi golayaasha qaranka ee madashaasi fadhiyay iyo siyaasiyiin kale oo iyagu lagu soo marti qaaday dhageysiga khudbad sanadeedka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale siyaasiyiin farabadan oo Soomaaliland ah isla markaasina xisbiyada qaarkood ay ku jiraan qaarkoodna ay dibad wareeg ka yihiin xisbiyada qaranka ee kala duwan ayaa waxa ay u noqonaysaa fursad iyo chaanis ay uga faa'iideystaan damacooda siyaasadeed ee doorashooyinka laba sano waxa naga dhabaaday muran madalaysa oo ah hal la bedelo hal la kala dirayo komishanka iyo shan ay baan kala diray lama hayo waa komishanka hore waxti waa dhamaaday kuwa cusub ee magacaawnay kuwa cusub waxay soo maray jarashada sharci ciidii uu xeer ku siinay soo fulan baa soo xiray madaxweynaha la soo marinayay isna uu iskriin busaaro uu sii daayay baarlamaanka sii daayay maxkamaddii waa dhaarisay haddana murka aad u soo noqday kuwan hala kala diro tahay sharci lagu kala dirama hayo meel hala kala diro sharci lama waa murankii waa kii labadii sano hore ayaan kan in lagu bilowday mar haddii ay xisbiyadii qaranka ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashada ay noo qabteen waxa quraya noo furan doorasho gaari karna oo doorashada uga jiray lagu tahay waa in xisbiyadii furaa horta yaa horta mid baa yaab leh mid baa yaab leh dadku waxay lahaayeen oo dadkooda raysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan ee doorasha dhacday ee kursiga waxa jirayaan sacabka intaan laga xisbiga la furo waa u furteen taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka ha cadaato ha cadaato wiil ha xisbiga taasi maanta way cadaatay inaan la isxanaanayn oo aydaan ku sii degelayn ee diyaar u tihiin doorashooyinkii sacabka u dhacay xisbiga la furo ayaa ka mara kacay haddii aan la yidhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan ku soo gudbin doonaa maxkamadda inay kaabisay xeerarka ku xeeran si doorashada loo soo dejin lahaa xisbiya loo furi lahaa intaa waxaan ku darayaa dad badan ayaa markay ladhaa xisbiga la furay inay cabsi geliyo yidhaahdaa war buuq waa ka dhici waa la isu qabsan intaasoo doorashadu soo maray waynu u bisan lahay inaanu xisbiga furanno oo kii laga tiro bataanka kale u haneeyo oo kii la doortaanka kale u haneeyo dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu sinadgeliyo hawsha u galo oo aynaan ku duqoniyono cabsida laynagu akhriya aynaan qaadana aynu dimuqraadiyadii soo ceshano nugdo